odayaashii wax garadka magaalada Dar es Salaam ee gobolka Buurhoole ayaa si aad uga jawaabay hadal ka soo yeeray Suldaan Nadiif oo ku sugan magaalada Burco, waxayna cadeeyeen in magaalooyinka Dar es Salaam iyo Galoolay ay ka helaan xuquuqda ay ku leeyihiin gobolka Buurhoole. Saa daraaddeedna qof meel kale ka soo hadlay aanu matalin deegaanada Dar es Salaam iyo Galoolay oo ka tirsan gobolka Buurhoole, waxaana hadaladii odayaashii wax garadka deegaanada Dar es Salaam iyo Galoolay ka mid ahaa. Kale waxaanu beeninaynaa oo aanan ka ogolayn oo aanan qaadin karayn dadka raba inay ku qaraabtaan deegaanka aanu ku noolahay iyagoo wax ay noo qabtaan aanay jirin, oo sheeganaya magac guud raba inay annaga noogu qaraabtaan, taas ma ogolin. Ninka yidhi waa la dhaafay ama caawimo looma keeno, arrinkaa waa beeninayna, waxba kama jiraan. Arrinkaas waa arrin aan waxba ka jirin. Annagu waa Buurhoole, gobolka Buurhoole yaan anagu ka tirsannahay. Burca kama tirsanin. Ninka Burca ka soo hadlay namana quseeyo, hadalkiisuna waa hadal annaga meel dhac nagu ah. Buurhoole nahay, waxaan mahad u celinaynaa Ilaahaygii halkaan nagu kulmiyey, Ilaahaygii maaragtay bilow aadna muslina naga dhigay guddiga abaaraha heer qaran Buurhoole. Yaan horta u mahad celinaynaa raashinkii 100 qoys oo raashina bay noo keeneen oo abaaraha. Shir jaraa'id ku qabtay Suldaan Nadiif oo Burca ka soo hadlay oo yidhi deegaamadaas waxba lama gaadhsiinin. Marka taana waxa weeyaan waa ka hordhacay Suldaanku, wuxuu ka hordhacay oo yidhi deegaamada waxba lama gaadhsiin. Marka dee indhihiina idinku macalina waad arkaysaan, waa la soo gaadhsiiyey dadkii. Marka Ilaahba mahad iska leh. Marka hore guddida abaaraha ee noo timid ilaa heer qaran aad iyo aad baan u salaamaynaa. Marka labaad waxaanu soo dhoweynaynaa baro saabka iyo guddida uu wato, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxa weeye waxaa jira niman Suldaan sheeganaya oo yacni aan ahayn u dhalan Dar es Salaam oo had iyo jeerba ama ka been sheega ama ku qaraabta ama saxaafad intay sii daayaan yacni si khaldan uga been sheega. Nama matalo annaga Suldaan Nadiif, nama matalo. Dowladduna wax nooguma dhiibi karto, hadalkiisana kuma qanci karo. Waana idin salaamayaa. Ilaahay baa horta marka hore mahad leh. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaanu u mahad celinaynaa guddida abaaraha iyo bara saabka Buurhoole ee horkacaya. Yaanu ku soo dhoweynaynaa una mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh. Intaa waxaa ii weelisaa annagu wax Suldaan Nadiif noo keenay marna maanaan arag. Haddii la siin jiray iyo haddaan la siin jirinba Suldaan Nadiif wax uu hogaaminayo oo uu wado marnaba nooma iman anaga. Waa wax annagana aan soo gaarin haddiina loogu dhiibay dowladdiina ka maqan iyo dalkii. Waana reer Burco laba quseeya anaga. Wixii naloo qabanayo hadda waxa aanu xaquuq u leenahay dee guddoomiyaanu leenahay oo suldaamaanu leenahay oo noo jooga yacniga halkaasaa nalaga soo wargelinaya, nalaga ogeysinaya hadduu soo fariisto oo soo fariisto inuu noo hadlana annaga naloo soo sheegay, annagaana ka hadli doona ka soo jawaabin. Taasuna waa taa nin keliya oo ka maqan ceelkaas oo aan reer Dar es Salaam ahayn oo wax naloogu dhiibi karaa maanta ka bacdi ma jirto. Waana idin salaamayaa. Salaam Cabdi Khaliq Wadani, telefishinka caalamiga ee bulsho Buurhoole.